10 20 اللي حد سي بروجرامينج لانجويج كا وحنو كو عادن دونا هدو اللي دمو دو وايل او كميد اه لوبينج كا اما سدح دا قيبو دو لوبينج كا سميسا وحن هرو سو قادن وايل لوب وحن سو شاقن وايل لوب ان مركا لرابا ان لسميو ان كونديشن كاستو وحا اوكو كوبين ها دهن اما لوبينج كاستو وحا اوكو كوبين ها سدح قيبو قيبت اه انيشياليزيشن كا او ان قيمة وحلا سيئة اه variable kii qiimaha soo sii marka ugu horeysa ee ka badi condition kala jeegareeyo ka badina increment la sameeyo saddexdaas ay ka koobayn tahay ee do iyo while waxay ka siman yihiin while loop marka sameeyneysid iyo do while loop marka sameeyneysid waxay ka siman yihiin marka koowaad in aad condition ka soo jeegareysid sorry waa in aad initialization soo sameeyid oo aad qiimo marka hore soo siisid variable ka marka waxaan leenahay integer n aan qaadanayna variable waxaan leenahay 20 ay noola mid tahay in marka waxa ay noola mid tahay 20 20 ka marka waxa variable key waxaan rabnaa inaan soo celin 20 ilaa waxaan rabnaa inaan wadno 30 oo kale inaan daabacnaa rabnaa 20 ilaa 30 marka meesha ka bilaabanayso variable key meesha ka bilaabanay marka horena soo sheegtid hada isticmaalaysid do while hada isticmaalaysid while marka waxa leenahay do do markii aan dhahno waxaan furayna curly braces dhaxdiisa waxaa lagu qoraa hadduu la idmo print f marka aad tiraahdid percentile d ayaa ku dhex qoreynaa ka bacdina waxaa leenahay waxaa noo daawacdaa n noo daawac meesha marka n noo daawac ee waxaan leenahay space yaraan si karinaa si hadhowti markii la daabacay u kala si kadaan intana waa inay noqotaa increment so increment waa inay noqotaa oo sababtoo ah n variable-ka hadii n la rabo loop-in lagu sameeyo waa inuu increment sameeyaa ama decrement sameeyaa oo mid inuu ku darsamo ama mid ka jarmo hal inuu ku darsamo ama hal ka jarmo markii intan la sameeyo waxaan leenahay qaybta loop-ka inaan ka baxno oo aan ka baxno muxuu ahaa do-da markii intan laga baxo waxaa la sameeyaa condition-ka la jeegareyna waa mid kaliya ay uga duwan tahay do while while loop-ka ay uga duwan tahay sababtoo ah while loop-ka marka ugu horeeyso oo aadan soo gelin loop-ka ayuu wuxuu jeegareynaa condition-kaaga in hadii variable-ka aad rabtid ama su'aasha aad meesha ka rabtid inaad increment ku sameysid ama looping ku sameysid ama aad muxuu ahaa daabacatid intaan la gaarinba waxaa ka horeysa in lasoo jeegareeyo condition-ka condition-ka marka la jeegareeyo kabacdi ayuu ku soo deynaa laakiin while loop maxay sameysaa condition-ka waxay jeegareysaa marka nambarka ugu horeeyso oo aad qiimaha siisay qiimaha ugu horeeyay ee ku daabacdo increment ay sameeyso ka bacdi ayay conditionka aadaa incrementigaas waxay u fiirinay conditionka while meesha ku qorayna marka while markaan dhahno waxaan leenahay n haddii ay ka yar tahay ama ay la eg tahay 30 ilaa 30 macnaheedu ayuu wada doonaa marka enta semicolon waa farqi kale u dhaxeeya while loop marka la isticmaalayo semicolon lama isticmaalo iska ilaali while loop marka caadi loo isticmaalayo semicolon lama isticmaalo laakiin do marka la isticmaalayo iyo while kana ay ka madax banaan tahay ama ay ka baxsan tahay bracket-kaas ay ka dambeyso waxay noqonaysaa in la isticmaalo semicolon in la isticmaalo semicolon-kaas micnaheeda hadhowti markii while loop aad sameynaysid ma samayn doontid oo aa ka duunaan doonaa waxaa marka aan daabacayna programka waxaan ka rabnaa haddu aan ledmin inoo soo baxdo 20 21 ilaa 29 30 intaas qiimo ayaan ka sugaynaa programka waa kan 20 21 ilaa 29 30 condition-ka hadduu false noqdo ka waran waxaan rabnaa inaan condition-ka false ka dhigno waxaan rabnaa inaan dhahno in waxa ay ka yar tahay 20 condition-kan waa false waxaan ol daawaca waxaan oo daawacmaysa bis nambarka ah ama integer-ka ah 20 bis aan oo daawaca sababta waxay tahay integer-ka markii 20 marka ugu horeeyso condition lama jeegareen 20-kan waa la daawacay kabacdi increment la sameeyay increment-igaas markii la sameeyay 20-kan ayuu noqonaa 20-kan waxaa loo fiirinaa condition-ka meeshaas ayuu condition-ka bilaabanaa do while loop waxay sameysaa marka hore inay sameyso waxaa lahaa condition-ka waxay sameysaa post-testing ay sameynay condition-ka inay jeegareyso waqtiga oo muxuu ahaa daabacadii ugu horreysay ee dhacday ama qiimihii ugu horreysay lagu soo muxuu ahaa shaashada lagu soo saaray kabacdi ayay condition jeegareysaa while loop marka waxay uga duwan tahay do while loop waa kaasa marka 20-kaas ayay noo soo saaratay haddii aan isticmaali lahayn while loop hadaan isticmaali lahayn while loop farqigaas waxay noqon lahayd in condition-ka marka hore la jeegareeyo condition-kaas haddii la jeegareeyo kabacdi
xitaa haddii waa fiirinna while loop aan inta keenayna while n aan leenahay n haddii ay ka yartahay labaatan n haddii ay ka yartahay labaatan waxaan rabnaa in conditionkaas aad noodayso. Conditionkan wax ma la daabici doono, sababta waxay tahay wax loo daabici doonin waa while loop aan lahaakan. While loop waxay tahay marka hore waxay sameynaya conditionka inay jagareyso, kabacdi conditionkaas markay jagareyso haduu true noqdo bishii waxay ku fasixi qaybto in waxaad daabacatid. Laakiin haddii aad conditionkii false uu ku noqdo meesha ayay ku joojinaysaa. Marka aan hadda aragno wax noo soo saarmaya shaashada ma jiri doono oo sababtoo ah conditionka ayaa false noqday. Meeshan waxaan ka arkanaa shaashada inay blank tahay oo wax aanu soo saarnayn. Conditionka haddaad dhahno waxay ka yartahay ama ay la-eg tahay 30 haddaad dhahno conditionka waa true sababtoo ah 20-30 ay ka yartahay. Waxaa la daabacaa 20-21 ilaa iyo waxaa la daabacaa 30 haduu liidmo. Kan meeshan 20-21 ilaa iyo 30 noo daabaca. Marka do markii la dhaho do while loop la isticmaalo meeshan waxaa imaanaysa do waa imaanaysa meeshan waxaa imaanaysa do intana waxaa teeda kale farqi u dhexeeyo markaan while ka isticmaalaynay semicolon maanan isticmaalin iska jir. Markaa while ka isticmaalaysid semicolon ma isticmaalaysid, laakiin markaa do while markaa isticmaalaysid while-ka wuxuu imaanaa banaanka ayuu imaanaa. Do the bisa meeshan ka mas-uul ah asaga uu ka madax banaanaa conditionkaasa meesha laga jagarina semicolon-na waa la isticmaalaa. Tan kale ogow do while marka aad isticmaalaysid ilaa aad do-dan markaad soo isticmaashay ilaa incrementigan oo aad soo xirtid curly braces-kan waxaad usoo gudbaysaa qaybta while. Waa inaysan conditionka ama wax kale uusan kaa dhexgelin meesha. Haddii wax kale uu kaasoo dhexgalo do-da iyo while-ka intu dhexaysa waxaa imaanaysa qalad, sababtoo ah markuu combiner-ka controlka markuu inta soo imaado wuxuu kasoo baxaa scope-ka do ayuu kasoo baxaa. Waxaa la rabaa inuu u gudbo while inuu gudbo. While marka uu gudbaayo haddii aad dhex dhigtid wax kale uu kaa diidaa. Marka combiner ilo rabaa imaanayo printf tusaale waxaan leenahay printf hello aan qorinaa si macnaha aan u fahanno. Hello hadda waxay u dhexaysaa conditionkii la jagareen lahaa iyo waxay u dhexaysaa do-dii oo looping-ka sameynaysay. Sidaas daraaddeeda combiner ilora wuxuu imaan doonaa line-ka 12 combine node waxaan arkaynaa 12 inuu imaaday error taas uu leeyahay 12 markaa akhrisid expected waxaa lagaa filayay inaa meeshaas keentid ugu yiri while inta aadan isticmaalin ka hor print after, sababtoo ah conditionka looping marka lasoo sameeyo waxaa la rabaa conditionka in hore laga galo, waa in aysan wax kaas u dhexgelin. Marka print after hadda gadaal geysid oo while-ga ka daba marisid waxay noqonaysaa in conditionkaagii uu true ku noqdo while-kaasna la jagreeyo print after-na sideeda loo daabaco hello lagu soo raaciyo. Wax qaladana ma imaanayo, hello-na waa soo raacay program marka la daabaco hello waa ku soo raacayso. Marka ujeedkan kalena waxay tahay intaan looping-a lagu sameeyaa looping-ka marka intaan la sameynayo waxaa la rabaa sidoo kale conditionkaas inaad jagreysid. Conditionkaas semicolon la isticmaalaysaa waa inaysan wax kaa dhexgelin looping-kan oo ah do-da iyo conditionkan jackinka oo muxuu ahaa loopingka ay istaajinayo, waa inaysan wax kaasoo dhexgelin. Intaana minus minus ayay noqon kartaa, plus plus ayay noqon kartaa, mar walba waxay ku xiran tahay waxa adiga aad isticmaalaysid kugu xiran tahay. Cashirkeenna marka 26-aad oo aan maanta ku qaadanay do while loop meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillaahi tawfiiq.